haddaad macmacaan duumiyaha xasuustiisa iyo sheekadiisa aad badsan lahaydeen buu nebigu yidhi, qosolka aan nagu arkaayo waad ka mashquuli lahaydeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii asxaabtii nebi maxamed ay u baahdeen mar walba inuu nebigu dul joogo uu ilaahay xasuusiyo, uu dhimashada xasuusiyo, uu aakhirada xasuusiyo, innagoo maanta zamankan joogna zaman alfitan, zaman fitanta iyo mashaakilka ay bateen iyo fasaadku meel walba uu yaallana, inteen uga baahi badannahay asxaabtii nebi maxamed in mar walba layna xasuusiyo ilaahay la kulankiisa, aakhira inay jirto in lagu xasuusiyo, inuu qabri kaa dambeeyo in lagu xasuusiyo, waa arrin lagama maarmaan oo kulligan aan u wada baahannahay. Haddaad badin lahaydeen buu nebigu yidhi macmacaan duumiyaha warkiisa iyo sheekadiisa, qosolka aan nagu arkaayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maad haleesheen maanad qososheen waad ka mashquuli lahaydeen buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waagii barye iyo gobolkii dhacaba maalin kasti waxa uu bini'aadamku u sii dhowaanayaan waa qabriga weeyaan. Qabriguna marka uu hadlayaa wuxuu leeyahay, anu gurigii keliga ayaan ahay, anu gurigii darxiga uu saaxiibka ahaa baan ahay, anu gurigii madoobaa baan ahay, waxaad iga shaqaysata uunbaad isoo dhiganaysoo iga heli doontaa nin reer Madiino Ansaariya. Janaasadiisii buu nebigu raacay calayhi salaatu wasalaam. Markii qabrigii la geliyey iilka la duldhigay ayuu nebigu saxaabadiisii ku yidhi, istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiit fainahu alaana yus'al, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalkiin ilaahay dembidhaaf u weydiiya, su'aashii qabriga hadda la weydiinayaaye qowlka xaqa in lagu sugana ilaahay u weydiiya, haddaa su'aashii qabriga la weydiinayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo su'aasha qabrigu waa maxay? Waa saddexdaa su'aalood weeyaan: man rabbuka, man nebiyuka, maa diinuka. Maralii marka qofka innagu aan dhigna qabriga aan ka imanno, ka u dambeeya ka soo dhaqaaqaya shanqadhiisa la maqashin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba malag baa u iman doonta, alfataanaan, deenna way fadhiisinayaan qofka. Saddexdaa su'aalood bay qof walba weydiinayaan: hadduu boqor yahay waa la weydiin, hadduu caalim yahay waa la weydiin, hadduu maaragtaani weli yahay waa la weydiin, hadduu faasiq yahay waa la weydiin, bashar iyo adduunyada ku nool oo dhan saddexdaas su'aalood waa lala sugi doonaa. Man rabbuka, ayaa ku rabbaynayay, ayaa ku quudinayay, ayaa ku arsaaqayay, ayaad caabudaysay, ayaad baryaysay, ayaad rajaynaysay, ayaad tala saaranaysay. Maa diinuka, diintaadu maxay ahayd? Dhaqankaagu muxuu ahaa? Maxaad dhaqan ka dhigatood ku dhaqmaysay? Man nabiyuka, ninka laynaga soo dhex saarayna maxaad u taqaanay? Marka qofkii muuminka adduunyada dusheeda ilaahay garanayay ee iimaanka qabay, ilaahay baa yidhi yuthabbitu llahu alladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati اdunya wa fi lakhira wa yowma yaquumu lashhaad. ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka muuminka iimaanka qaba saddexdaa su'aalood ee qabriga qof walba lagu weydiinayo, ilaahay baa qofka muuminka ku sigi doona, ilaahay baa jawaabta haleeshiin doona. walaalayaal, ilaahayna haynagu sugo, allahaynagu sugo, allahana inoo dhib yareeyo. saddexdaa su'aalood baan qof kasta la weydiin doonaa markaa muuminkii adduunyada dusheeda ilaahay kaga baqayay. ilaahay maad arkin laakiin rumee, makhluuqaa kuu muuqda, makhluuqaad arkaysaa laakiin khaaliqa lama arko adduunka inta la joogo. jidhkaad arkaysaa laakiin ruuxda lama arko. adduunyadaad arkaysaa laakiin aakhirada lama arko inta adduunka la joogo. manaaficda lacagtaad arkaysaa laakiin manfacadda salaadda iyo manfacadda thawaabka ma arkaysid, waa qayb, aakhirataa lagugu tusin doonaa. shayga maanta mushaahadaadka inoo muuqda ayaa hadhow toola noqon doona muqayabaat, wax kaa qarsoomay buu noqon doonaa. shayga qaybka maanta kaa qarsoon waxa uu noqon doonaa wax hortaada imaadood aragto ayuu noqon doonaa. maanta adduunyada inoo muuqata aakhira inooma muuqato, laakiin qofku markuu adduunyada ka intiqaalo dhinto, laqad kunta fii gaflatin min haada fakashafnaa canka gidaa'aka fabasaruka alyowma xadiid, waxaa la odhan doonaa daah iyo xijaab ayaa kaa saarnaa noloshan, laakiin maanta daah iyo xijaabkii kaa saarnaa waan kaa qaadnee, araggaaguba waa xadiid, baa qofka la odhan doonaa. oo adduunyadii baa noqon doontaa qayb, bay noqoni doontaa ciyaalkiisii iyo dubarkiisii iyo daarihiisii adduunyadiisii iyo lacagtiisii waa laga qarini doonaa. waxaa markaa uu arki doonaa camalkii adduunyada uu soo qabtay, hadduu shar ahaana wuxuu arki doonaa cuquubadiisii iyo cadhadiisii, hadduu cuquubadii ilaahay cadhadii buu arkayaa, hadduu khayr ahaana thawaabkii, ajarkii, khayrkii iyo xasanaadkii buu arkayaa. adduunyadii waxay noqonaysaa wax kaa qarsoomay, aakhiradiina wax ku muuqatay noqoni doontaa markaas. marka ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka inta aan joogno lama arki karayo, laakiin aayaadkii ilaahay baa la arkayaa.
ومن آياته الليل والنهار هبينك وآيد ويان آيد ومحي معنيه وعلامة إله جريتان كيسا لغو قران آيو مالين تو علامة إله جريتان كيسا لغو قران آيو قوغي جلالك وعلامة إله جريتان كيسا لغو قران آيو نولوش يجيرد وعلامة إله جريتان كيسا لغو قران آيو لاب يددك وعلامة جريتان كيسا لغو قران آيو فقرق يقند وعلامة إله لغو قران آيو جريتان كيسا عالم كان صدو أسعود وحد كده حركة إيسا إن إلهي النظام كيسو عالم كو شقين آيو لكن نظام كي إلهي عالم كنو كن معمول آيو ونظام غيب والي نغا غريه ما أركي كرينو سيدا الروح دا جلك كو جرتا إشادو عيسانو أركي كرينين قاقا عانتا دغدغا غيغا أركي إيسا دكتا مغل كيغا أركي إيسا لوكتا سعود كيغا أركي إيسا مدحا دغا قيسا أركي إيسا لكن روح دا بنا آدم كو ما أركي كران لكن قالي إسلام هل كأمرك وقف كدنتو انتو بقفك كدنت ووويان هذا ترى هذا محل أوي واقن قفكي قاعن كما قوين لغنا كما قوين دقلا كما قوسن ودن يحي جركي سيودن ودن يحي محل أوي هدي ليد هذانا كل ودوح إليه إن شيقي قيمها الهابا ميشا كبحي شيقي قيمها الوامحي والروح دي والروح ده ماذا ركتي مي سيادو قرن إيسا قلبك آيا قرن آيا القلب يدرك الحقائق بين هذا العلماء قلبك آيا حقيقة صوتها بنا آيا شيء قيمها لها والروح ذو ويان روح ذو غيب والله قاقري ما أركي كريسد لكن إنه جرت واحد كقرن إسا حركات الأعضاء عالم كان أدرك صوتنا وحو ويان وكل جسد ويان نظام كان عالم كودن وحا كهوز جرا نظام كإلهي نظام الغيب ليدا ذو بركة مؤمن كي إيمان كقبي انتو أدوية دن جوغي بإله علاقة لها سؤال شوها الرئيس مركة ليدا من ربك وعلانيك ربكي والله بوليه مهرد ايدو امر ربينين الله باي ربينيي دكانكو امر ربينين الهي باي ربينيي بيرتو امر ربينين الهي باي ربينيي دولتو امر ربينين الهي باي ربينيي حوله امر ربينين الهي باي ربينيي انو كمان نولين وحنا دويدا دوليا لو دنه بل امرك الهي بان كو نولا لكن سؤال شادت كمان تا دي مغرفون لقاتو لرا ور مخاد كو نوشahay نين ولبا هلكا أي أسباب تو أي كسو قشر دخل جيسو هل كو كسو قلبو مركبة كو شاقي مدمحو كورن والله مهارة ديرو هل كان كو تالان كو نولاح مدمحو كورن عيال كيبا ديبادة أوبا حيو كواسا كو نولاح هذا ينبا حين مبا نولانين مدمحو كورن بير يربان كو نولاح بير مدمحو كورن أقل يربان نو كريسانو كو نولاح ريجي بوتين وحيدا دان لترات كيبا كو نولا لترات كي معاشكي مي وين ترى إلهي أمر كيسا كن الله يانكو الذي يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفيني والذي يميتني ثم يحييني وأصول الإيمان أصول العقيدة وين قفك قرتا دودا هذا استعمال ليسو شفاء الله ما سعته شفاء حق إلهي بكتما دا دكان كاجي مهرد دادن يسوق قاعن وأسباب ويان لكن رزق حق إلهي بو كإيمان يا وين أتجرت ربك هو الله ويان معبود هو إلهي ويان كعبادة متيستوى إلهي ويان كبرية متيستوى إلهي ويان كرجها متيستوى إلهي ويان كعبسدة متيستوى إلهي ويان كلجي رجى كلجي كعبسو كلجي بريو بعيدا